hadabadu baahanta ila runta loo sheegaa wanaagsan dumbahanta ambaygu qaat ambaygu naca inii keni jirta abtiyaashay dumbahanta halka u socotaan what is your plan dumbahanta maamul wa sheegana san maamul laba maamul dhaxdood wax qeyr macquula oo waxa la qaadan karo maskaxdu qaadan karto maaha maamul ka sheegana san laba maamul dhaxdood maaha wax qeyr macquula SEC horta waa baranki SEC waa baranki caadiya ambaygu naca ambaygu qaata inii keni jirta SEC maxay tahay sool iyo sanaag iyo cayn cayn horta wax loo bixiyo cayn anigu khariidada waa ka waaye maabka wallaahi waa baaray wax loo bixiyo cayn ma jirto cayn ma jirto dumbaanta uu soo saaray cayn la kaalaya wax loo bixiyo cayn waa caynabo waxaa sheeganaysaan waa caynabo caynabo 1392kii isaaq waa kaa leeriyey isaaq waa kaa leeriyey waryaha dhumbahanto weliba habar jeclo waa caynabo waxaa sheeganaysaan cayn waa caynabo cayn ma jirto waa caynabo isaaq baa kaa leeriyey horta cayn waxa loo bixiyo ma jirto maxaa timi sanaag sanaag waa shan degmood shantaba ma degtaan shanta degmoodba ma degtaan cargaabo colifweyn laasqori dahar iyo baran shantaba ma degtaan baran iyo laasqori iyo dahar maxaa dega warsangeligaa dega warsangeli waa dega calafweyna ma degtaan ma ogtihiin cargaabana waa caasimadii maxaa dega sagaashankii sideetan amba shan iyo sideetan maxaa dega isaaq shan iyo sideetan isaaq baa dega horta halkaas waxba ma kula hidin sanaad waxba ma kula hidin sool waa timi waa shan degmood waa shan degmood buu hadle tleex xudun looscanood iyo caynabo caynabo ma degtaan oo isaaq waa kaa leeriyey buuhodlena maxay raacsan tahay gobolka togdheer maxay raacsan tahay gobolka togdheer waa laga xukumaa saddex degmood baan iisoo haray xudun iyo tleex iyo lascanood xudun keligaa ma degtid waa lagula degaa xudun waa lagula degaa isaaq waa kula dega maxaa timi laascanood iyo tleex labadaas waan kuu qorinaa ininkaa dega tleex iyo laascanood waa kuu qor adigaa dega ininkaa dega markaa ma labadaas degmood oo qoraa doonaysaan inaa maamul ku samaysataan labadaa degmood hadday labadaa degmood wax soconayaan yihiin madaxweynaha federaalka soomaaliya nii qoonsan lahaa xasan sheekh maxamuud maxaa nin aqoonsan lahaa kii ka horreeya Shariif Axmed